markiiba waxaan arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani markii u tageen kursi bay fadhiisiyeen. Hawshan waxay ka mid tahay hawshan ummadda u hayno aan habeen iyo maalin u soo jeednay aanu diyaarka u nahay aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr siiye nin reer gabiilay oo la yiraahdo ayaan la noo keenay inanta. Marka ayaan le wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday. Halkan safar samee agtiisa basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii u tageen kursi bay fadhiisiyeen. Markiiba waxaan arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aad u wiil dheer buu ahaa oo ugu fikir dheer sidaas ku soo kaxiyo noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda ahu baanu dee u dhiibaynaa faamiligii ahee raaskii ah weliba insha allahu. Intaana dee gacantaan ku haynaa waanu ilaalinaynaa nalogu imanayo insha allah. Maya askariyad baan u diray oo iminkaba haysa wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqata ama jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aad ii xanuunaya oo sharaabkii waynagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tahay madax xanuunkiina ay soo dhaamayso. Way aamusnayd iminka oo dad badanna uu kusoo xumay. Marka waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka iyadii askariyadun baa meel fadhiya. Dee waxaanu isleynay horta ha digto aanu dejinaynaa iminka. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.